السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا ذن سلامي للمانتينا ملك استاجوكتان كومستاز نمستي كيس هيتوم ذن سلامي ان مغايو آذن جامع channel kayga ayaan ugu mahadiray aadan jaamac channel wa danka youtube ku markaan ka hadlo wax yar ayaa idin la wadaagi rabaa oo marka wax yar oo sheeko yar oo macnaha ku saabsan youtube kayga ama channel kayga aad aad maragtaayo marka channelka markaan ka hadlo waxaa jiro film and animation dad baa maaragtay oo entertainment maaragtay oo qorto dad baa maaragtay oo aad midba dooqaaqa siduu yahay ayaa markaasi maaragtay barnaamijka marka aad rabtid aad hiisaynaysid inaad barnaamijka soo dhigtid ayay ku xiran tahay marka aniga filling and animation ayaan doortay sababtoo ah inaan wax walba aan soo dhigi karo keyga hadda oo kale marka aan idin sheego channelkayga waa aan u maadiray aniga aadan jaamac then aadan jaamac channel un baan raacsiiyey waa official youtube standard channel ah marka youtube-ku waxaa waaye short movie clips ayaan sameeyaa waxaan kaloo sameeyaa cultural dancigii ayuu ku jiraa cultural dance traditional dance music ayuu ku jiraa marka kuranade sports news ayuu ku jiraa entertainment advertisement ayuu ku jiraa waxyaaba noogaas kulli ayaan soo dhigaa marka culturalkii iyo ii sheega music dancigii traditional dancigii kuwa ku xiran channelkayga marka waa aragteen waa aad iyo aad baa maaragtaayo wallaahi waa aad aad baad ii support garaysteen aad aad baad ii taageerteen marka kulligiin waad mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin marka waxaa waayo ii sheega dad nin baa su-aal i weydiiyeyo si qaas ahaan ah oo yiri war aadan jaamac channel macnaha intee niyow macnaha filimada oo maaragtay gabdhaha oo maaragtay oo niikinayaano yaa waxyaabaha filim gabdhaha macnaha halkee ka heshaa oo gabdhaha maaragtay from time to time macnaha ayaa soo dhigta maxaa laga yaabo wiigi gudihiisa macnaha xaliimooyin fara badan ayaa soo dhigta youtube-ka marka ruux igu xiran buu ahaa channelkayga oo audiencekayga ka mid ah marka waxaan ihi madhis oo youtube creator haddii tahay waxaa lagu baahan loo baahan yahay ideas ayaa loo baahan yahay creativity inaad noqotid inaad soo saarin kartid macnaha inaad wax abuuri kartid aad abuuri kartid ayaa loo baahan yahay ma fahantay marka haddaad i weydiiso gabdhihii iyo waxyaabaha niikanooyino oo macnaha youtube aada soo gelinaysid bal adig maa soo samaysaa oo maaragtay meeshii maa tagta miyaad soo duubtaa adig miyaad ku qabata fel kamerada waayaha noogaas i weydiiyey marka some personal question oo kale noogaas oo kale marka hoos baa loogu baahayaa laakiin waxaa loo baahan yahay andiri creativity-ga iyo ideology ayaa loo baahan yahay ma fahantay marka ayaan ku yidhi waxyaabaha noogaas challenge ayaa jiro oo maaragta markasta aad la kulmaysid youtube creator hadda aad tahay marka advertisement weyn aan sameeyaa sidaas oo kale waxaa ku jiro sport and news ayaa ku jiro sidaa idin sheegay cultural dance traditional dance music ayaa ku jiro short movie clips ayaa ku jiro waa aragteen waa soo dhigay waxyaabaha kulli aan sheegay aan ku sheegay maaragtay descriptionkayga oo channelkayga kulli waan aan sameeyey
gaming kayga waan sameeyay gaming ay ugu jiro more than 7 games ayaan u maleynayaa hadda inaan ahaasto marka waad ku mahadsantiin aad iyo aad baad audience badan ayaan arkay oo si fiican u fiirsato si fiican channelka ugu xiran marka in badan dadka wax xiiseeyaan marka marka oo kugu soo codsadaan ay soo codsadaan dadweynaha oo markaas channelkaaga ku xiran waxay ku xiran tahay marka codsigooda inaad u yeeshid filimadaasaa rabnaa hadday dhahaan filimada ayaga ay rabaan waxyaabaha ay xiiseynayaan markaas inaad u gelisid waay sababtoo ah ayaga ayaa xiiseynoo ileen maanaha ayaga ayaa rabo inay fiirsadaan inaadde haddaad dhahdid may maahan kaas ayaa aniga soo dhigaya marka waa dhigi kartaa waa la fiirsanayaa laakiin audiencigi ayay iska araraan mala rabo audiensiga markasta inay kugula xirnaadaan ayaa la rabaa inaad u sheekaysid haddana ayaa la rabaa midii labaad marka waxaa la mid tahay channelkaaga waxuu qabto oo waxyaabaa noogasa inaad u sheekaysid marka midba kale oo jirto oo maragtaayo idin sheegi rabaa hadda aniga inta kahor waad ogtihiin appointment balan promise ayaan idinka qaaday filim ayaan idin soo wadaan dhahay very dangerous ah oo xalis awliba oo filim muuday ah aad daawashadiis u macaan haddaad daawanaysid oo 3 mar 4 mar aad kusoo noqnoqsanaysidba ya wallaahi billaahi waa Saudi Arabia waxa aan hadda aan arkay inta ruux United States waa 35% Somali 95% Saudi Arabia 35% Somali waa 90% marka German Spanish intii waddan oo lagu fiirsanayo marka faaniska aan u bedelayaa marka markaan aniga filinka u bedeli rabo sida hadda wadamada qaar oo marata sida haddii Spanish laga fiirsan rabo luuqadda ayaa Spanish aan ka dhigayaa Spain ayaan leeyahay Spain lagu fiirsanayn karaa marka like Germany oo kale filimadii Germanka waa it was very nice midkii oo Germanka aan ka dhigay it was very nice Spanish macnaha waa Spanish low way marka ma soconayo zaid marka in badan waxaa chaneloyinka aan ku xariirsanahay ayaa yihiin marka kaygu waa academy nu u yahay sport youtube spotlight nu aan ku xiriirahay facebook nu aan ku xiriirahay marka ay promise waxaan in soo wadaa hadda fidin hadii aad daawatid oo markasta aad soo noqonaysid idin horumariya mise mar kale ayaan marka soo dhigo ayaad fiirsanaysiin dhib maaha hadda idin sheegay markaan soo dhigo ayaad fiirsanaysiin insha allahu tacaala laakiin filinkan soo socda iska jir mar waxa waayo filin aad iyo aad khatar ah oo maaragtay oo ku xiisa gelinayo oh my god I love you guys podcast isiisan like-igiina subscription-kiina views-kiina comment-kaad kasoo bixisaan waan arkay runtii haddii oo youtube create adig tahay challenge-ooyin fara badan aad la kulmaysaa dara dhowbaa mid manaha qoraal dheer ii soo qoray wax buu sheegay wax buu maaxayo gabayo iyo anduun de waxba aan ka fahmay maba jirinba waxba ma ka fahminba dee waxa waayo waxaa la rabaa hadal kooban oo maaragtay ruuxu fahmi karo oo socodsin karo oo maaragtay maskaxdiisna ay u gelayso hadal kooban oo macquul gal ah laakiin 3 page 4 page marka ii soo qortay dee soomaaligii baan ku wareeray ba ay hebleya ahayd naag baa hadal hasmay waxyaaba noogaas u ii galay marka dee filim waxaas filim u noqonayaan marka micnihiis waa mafahm waayey laakiin waxaan dhahay muhiimadda ka hadal shid waa isfahmaynaan dhe muhiimadda ka hadal muhiimadda dad ka hadashid waa laga yaabo inaan isfahmno marka
waxaa midii kale aan la yaabay oo aad aan kula yaabay ahayd marka aan la yaabay oo ani ininkan maba aniga afaare kale aan ka hadlay oo ma aragtaayo nin baan wareys la yeeshtay, wareysigii aan la yeeshtay ayaa igu jawaabay, siday u tahay ayaa igu jawaabay, ma fahantay? Marka markaasu uu yidhi magac u sheegtay baan aan hadda aan garanayninba oo magac carab uu sheegay oo magac carab u qornaa. Marka of course waa fanski way ma ka xumi hadalku maanaha uu leeyahay, laakiin waxay ka mid tahay marka challengeiga challengeiga waxaa waaye part of life way. Marka waa loo baahan yahay challenge inaad la kulantid wax walbaba, challenge la-aan manaha waxba manaha ma qaban kartid. Waa challenge inaad la kulantaa haa, manaha wax baad dhigaysaa ma ahan dadko dhan inaad jeclaananayn. Qaar waa nacayaan dee, qaarna waa iska fiirsanayaan, like waa isku dhufinayaan, waa iska fiirsanayaan manaha, they don't care about waa something like that. Marka almuhiim aan idin sheego felin baan idin soo wadaa oo aad u macaan badan guys. Marka filinkaasaan rabaa inaad idinka indhihiin aad ku fiirsataan ciwaankiin hadda idin siinaayo, laakiin filin idin cajiibin gelin doono waay oo khatar ah. Waa la dhici doontaan waan xuwahay filinkaasi. Waa fiiriyey over age 25 to 30, soddon ilaa soddon shan, afartan ilaa afartan shan, lixdan dan ilaa siddeetan jir. Waa channelkii ilaa xalaxa suru ay ku xiran yihiin populationka, laakiin u badan waxa waaye oo Soomaali waayo. Waxaa kusii xigo America ayaa kusii xigo, dan Kenya ayaa kusii xigo, Saudi Arabia ayaa kusii xigo, ilaahay kuma darnaade, Spanish ayaa ku xigo, dan German ayaa ku xigo. Marka percentage-gii dadka inta wadan macnaha ay fiirsatay ayuu ku turjumayaa. Marka hadal yaan kugu daalinin, hadal badan haan bixiso. Marka channelkayga background-kiisu idinkaga sheekeeyey, hal mar kale aan ku soo celiyo, waa film and animation waaye. Film and animation-kayga waxa waayo oo ku jiro some short movie clips, videoyin oo yaryar oo maaragtay aan dheereen, mid 20 daqiiq soconaayo ama 30 daqiiq soconaayo ama 15 daqiiq soconaayo oo short films ah. Waxaa kaloo ku jiro ii sheegay music traditional and cultural dance, hidde dhaqanka cayaartii aan isku ogeen, niikooyin macaan waa la isruuxa aan ku dhahay, waa inay ku jiraadaan. Sababtoo ah channelka waxa adiga descriptionka aad ku sheegtay, haddii filinka adiga aad descriptionka ku sheegtay meesha laga waayo, dee waxaa noqonaysa channelkaaga 100% muu noqonayo. Marka niikooyinka waxaa lagu soo darayo sababtoo ah cultural music dance anduun baa ku jiro meesha. Kama maqno news, kama maqno sports, kama maqno entertainment-iga idin sheegays, comedies waa ku jiraan, comedyooyinkiya waana ku jiraan, advertisement-igii waa kaas waa arkaysinba. Dee waxaan idin leeyahay mar labaad isoo dhowaada, walaalkiina Aadan Jaamac, dee filinka ayaan ka wada aan soo dhigi rabo. Intaan aan soo dhigin, isla marka inaad aragtid ma rabtaa, war badhanka gaduudan subscribe taabo, beelkana ii taabo, si mar kasta filinka aan soo dhigo aad la socotid. Dee khayr baan kuu rajaynayaa, oodinkoo dhan baan idin wada rajaynayaa. Haddana waad mahadsantihiin inta soo waxay ahayd maaragtaayo aan ka sheekaynayay brief of channelkayga iyo
فيديها أدنية حد عن صوتي جربوا هذه إلى هرالو كنوضة إن شاء الله تعالى يانو كدافين فيلم عجيب أبواي عن هذه إحن نقو كي هريب أدنية هذه إلى هرالو كنوضة أو دابن دونتيد كهر ما حاجة هريب مركا بعدن سبسكريبشن كه دكسي سبسكرايب مركا دهريت كاني حد فيلم كان سبسكرايب مركا دهريت notification ki bell ka hana taxi immediately feeling ka marka sa u soo dhigaba hor aad dalab kugu soo dhaaya wa salaamintiin asaabteeda wow qaar badan aad rajaynaya wa idin jeclahay dhamaantina love you bye.